وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علمك وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علمك وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علمك واجي بريبا او بحلقا وراب شو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بين نستعين على امر الدنيا والدين صلى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ان اولا السلام الله عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ان ارتي waxaan ku jirnaa chapter keenii loo yaqaan endocrine system in insha Allah maanta waxaan gabagabeyn doonaa chapter keenii loo yaqaan endocrine system in waxaan u qaadan doonaa toloqlaado afartii qanjir u dambeeyay xisadan xisadii koreysan waxaan ku soo qaadanay afar qanjir hore marka endocrine glands insha Allah sidii ta qanjir baan ku dhigi doonaa maanta ardayda waxaan ka hadlaynaa qanjir keenii shanaad oo magaciisa loo yaqaan gonads gland in sida caadadu noohayd qanjir walba ardayda ujeedada u dhigani objective lagaga baahnaa waxa weeye waa saddex objective in qajarka location kiisa hormoniska uu soo dhigo iyo hormoniska si shaqada ay qabtaan hadaba arday marka laga sheekin in gonads gland arday wax loo yaqaan waa qanjirada taranka bilaadanka marka la qeexaya arday maxaan oranaynaa marka arday marka laga sheekin qeexayno wax loo yaqaan gonads gland arana arday gonads gland ku ar wax kala ma ahe reproductive gland human intaas baar deen ugu qeexa marka la doonayo arday in la qeexo gonads gland in qajirada arday loo yaqaan gonads gland ku ar wax kala ma ahe reproductive gland in human arday waxa la yiraahdaa waa qanjirada taranka bilaadanka waa qanjirada taranka bilaadanka in ardayda marka laga sheekeynayo qanjiradani location ku ka xagay ku yaalaan in qanjiradani ardayay weey ku kala duwan labka iyo dhidigo in labka ardayda marka laga sheekeynayo waxay ku yaalaan outside of the body xagga magarad marka laga sheekeynayo female-ka ay ku jiraan ardayay wax loo yaqaan pelvic-ka ayaa laga helaa ardayay in marka laga hadlayo wax loo yaqaan maxay female-ska ardayay marka laga hadlayo located ardayay qanjirada taranku waxay ku yaalaan in pelvic miskaha iyo ardayay ku yaalaan pelvic macna ardayay maxal maxay ku yaalaan in sideska ay leedahay wax loo yaqaan pelvisko xagga ardayay marka laga sheekeynayo in male marka ardayay labka laga sheekeynayo qanjiradan located ardayay waxay ku yaalaan waxa ardayay loo yaqaan maxay outside dibad ay ardayay ka yihiin of the body jirkeena ardayay xaqiiqiga yaalaan qanjiradani dibad ay kaga yaalaan oo waliba cavity ay ardayay ku jiraan in sababta marka ay dibad ugu yaalaana in ardayga waxa uu dhigana sanasho la reproductive system ka doolo golaado oo ardayad ku qaada dhigi doonta doolo golaado waayo waxa raada temperature koga ayaa ardayga ka yar temperature jirku leeyahay sababtuna waxa weeye baraada waa sperm tie sameenayaan in inta ardayga wax raaca marka laga sheekeynayo ardayga wax loo yaqaan gonads glandka laba ayaan ardayga kala qaadanaa salaahan halkeen baad ardayga ku kala qaybino marka laga sheekeynayo arday maxay gonads gonads glandka ardayga marka laga sheekeynayo ardayga waxaan u kala qaybeynaa laba ayaan u kala qaybeynaa labada arday oo kala qaybeynaa waxa weeye qanjirada arday mid laga helayo meelkii iyo arday mid laga helayo maxay female-kii hadaba qanjirka uu leeyahay arday meelkoo sida caadiga ah qanjirka waa testis-kii waa testis in female-ku qanjirka taranay leeyahay arday waa maxay baradhaa oo waxa arday loo yaqaan maxay waa ovary in testis-ku arday waa xiniinyahay in xiniinyo ardayay labka waxay u yihiin wixii loo yaqaan waa qanjirka taranka ee labka ovary-ga oo ah ugxansadihiina waa qanjirka taranka ee dhediga hadaba taa qanjirkan loo yaqaan testis-ku oo ka mid ah xubnaha taranka ama saddexda xubnood ee taranka ee leeyin labku ka mid ah ahna ardayay ku ugu muhiimsan ardayay waxa rada testis-ku waxa uu soo dhiqaanba uu soo daaya hormoon magaciisa ardayay loo yaqaan testosterone in hadaba ardayda bilaa testis-ku qanjirkan uu soo daayo hormoonka magaciisa loo yaqaan testosterone waxa jira ardayda qanjirkii ugu horeeyaan soo dhigina magaciisa loo yaqaan maxay pituitary gland
aan baa arday sclatbutitrkilen arday loo yaqaanay wuxuu soo dhiiqaya arday hormoono laba hormoon buu soo dhiiqaya labada hormoon arday mid waxa loo yaqaanaa LH oo waxa loo yaqaanaa luteinizing hormone midna arday waxa loo yaqaanaa FSH baa arday loo yaqaanaa oo waxa loo yaqaanaa follicle stimulating hormone haddaba hormoonka loo yaqaana luteinizing hormone markuu butitrkilenku uu soo daayo walaba qaybta anteriorta loo yaqaana arday ay soo dayso automatically arday maxay yimaadaan testiskii waana idin ku dhisi sababta uu butitrkilenku uu noqday mr gland waxa uu maamulaa qanjidha kale oo asaga la mid a it means imika qanjirka testiska cidda maamulaysa waa maxay waa butitrkilen oo butitrkilenku wuxuu soo daayo hormoon magaciisa loo yaqaana luteinizing hormone ama hormoon loo yaqaana follicle stimulating hormone haddaba hormoon kale loo yaqaana luteinizing hormoneku markuu yimaado testiski testiska artay wuxuu ku sameyna wax loo yaqaana stimulating uu carinaya den dabada testiska artay waxay soo tanayaan hormoon magaciisa loo yaqaano testosterone haddaba testosteroneka kaasaan u baahanaye shaqadu qabta arday waa maxay shaqadiisa uu qabta artay waxa la yidhaahdaa hormoonkan horta waxa loo yaqaanaa waa hormoonka ragannimada oo waxa uu maamulaaba la yidhahdaa astaamaha qaangaarnimada labka ayuu maamulaaba arday la yidhaahdaa waxa loo yaqaanay maxay secondary shaqadiisa maxa arday secondary sexual characteristics astaamaha qaangaarnimada ee arday labka waxaa arday maamula hormoon magaciisa loo yaqaano testosterone ha oo uu soo daayo qanjirka magaciisa loo yaqaano testis oo ah arday wuxuu loo yaqaana maxay xinaniyahe dee marka laga sheekeynayo bubertuna waxaa lada waa jaanjiska ku yimaada ardaya wixii loo yaqaanay labkii kaasoo sababaya jaaragtarkiisii astaamihiisii in ardaya ay isbedelaan in females marka ka hadlayna dhadiga waxay leeyihin ardaya qajin taran oo magaciisa loo qajirkan kale ee loo yaqaano follicle stimulating hormoneku soo kale arday wax uu saameeya wixii loo yaqaanay labka waxaan uu u saameeya arday la yidhaahdaa waxa uu sababaa follicle stimulating hormoneku waxa uu carayaa inay testis ay sameeyaan wixii loo yaqaana spermti oo xawadii uu labku uu ku tarmaayey amba ardaya wuxuu ku dhalaayey ayuu arday in testisku ay sameeyaan wixii loo yaqaana spermti sperm production inay sameysa testisku responsible ardaya waxaa ka hormoonka magaciisa loo yaqaana follicle stimulating hormone sidoo kale qanjirka loo yaqaana butitrkilen labadan hormoon dhidigiina way saameynayaan oo dhidigii arday muxuu hormoonkan ku saameynayaa lambar one horta ardayay marka laga sheekeynayo in female qanjirkan loo yaqaano overigo arday horta wuxuu soo dhiiqa hormoon magaciisa loo yaqaano strogen strogen baa arday loo yaqaanaa ha hataba qanjirkan arday magaciisa hormoonka magaciisa loo yaqaano strogen in arday uu soo dhiiqo qanjirkan loo yaqaano overigo waxa mas-uulka hormoonka magaciisa loo yaqaana follicle stimulating hormone hormoonkana arday asna waxaa la yidhahdaa waa hormoonka gabadhnimada inay inanta ay qaan gaadho oo ay yeelato wixii loo yaqaanay secondary sexual characteristics inuu femaleku yeelo hormoonkan baa arday mas-uulka waxaana soo dhiqaya qanjirkan magaciisa loo yaqaano ovary marka maxaa odhanayaa kana regulate regulate wuxuu maamulaa isaguna ardayo hormoonkani wixii loo yaqaanay maxay secondary sexual characteristics ha macnaha astaamaha qaangaarnimada ee dhidiga waxa ardayga maamula hormoonka magaciisa loo yaqaana maxay estrogen ee uu soo daayo ardayga wixii loo yaqaana maxay overigo soo kale hormoonkan kale ardayga loo yaqaana luteinizing hormoneku asna waa uu saameeya ardayga wixii loo yaqaana maxay overigo oo waxa uu ku sababaaba la yidhaahdaa in ardayga uu shaqada labaad hormoonkaas uu sababaa maxay ardayga waxa sameeya wixii loo yaqaana maxay ovulationkii ovulationka ardayga waa maxay waa waxa weeye waa habka hannaanka uu kaxansuduhu uu u soo saaro uu kaxantii ha labadaa shaqo ayaa ardayga ay qabtaan labadan hormoon hormoonkani dhidigii waa uu saameynayaa wuxuu u soo saarayaa hormoonka loo yaqaan luteinizing hormoneku ugxansidihii buu saameynayaa ugxansidihii wuxuu soo saarayaa hormoon magaciisa loo yaqaano estrogen estrogena wuxuu maamulayaa astaamaha qaangaarnimada dhidiga sidoo kale arday waxaan jeedaa hormoonkan baa labada soo saaraya magaciisa loo yaqaano follicle stimulating hormone ayaa ardaya sababaya baan u jeeday wixii loo yaqaana maxay estrogen marka estrogena wuxuu maamulayaa astaamaha qaangaarnimada dhidiga sidoo kale hormoonka loo yaqaana luteinizing hormonekuna wuxuu u sababaya ardaya wixii loo yaqaana in u dhaco wixii loo yaqaana maxay ovulation ha waan idinkan idinku lahaa labka wuxuu u sameeyay wixii loo yaqaanay spermti halka arday haddaanu kaga nimaadno qanjirkii magaciisa loo yaqaanay ganoris waxaan u tegnaa arday imikana qanjir kale amba qanjirkii lixaad
oo magaciisa arday loo yaqaano qajarkii lixaad oo magaciisa loo yaqaano adrenal gland. Adrenal glandku waxa uu ku yaalaa baan isweydiinayna. Arday waxa la yiraahdaa adrenal glandku waa laba qajir oo ku yaala baa la yiraahdaa arday wixii loo yaqaanay kiliyaha dushooda ku yaalaan. Above the kidney baa arday laga helaa. Waxaan oranayaa adrenal glandku located wuxuu ku yaalaa above the kidney. Kidney is body. Haa. Nebida kiliyaha dushooda ayuu arday ku yaalaa baa la yiraahdaa. Adrenal glandka leftigiisa arday asina waan kala qaybinaynaa. Kala soco adrenal glan sagna arday waanu kala qaybinaynaa oo arday maxaanu kala qaybinaynaa laba qaybood baanu kala qaybinaynaa qayb arday maxaa loo yaqaanaa adrenal medulla medulla baanu soo qaad iyo adrenal cortex macnigu waxa arday la yiraahdo inta symposiumiga ka soo qaad kelideen arday wasaa tusaale ahaan ha waa kelideenii kelideen tusheed arday kelii walba tusheed maxaa ku tuliyaalaa qajir magaciisa loo yaqaano adrenal gland qanjir kastaaba wuxuu ku kooban yahay laba lob oo midna loo yaqaano adrenal medulla midna loo yaqaano adrenal cortex haddaba arday ee qaybtan loo yaqaano adrenal medulla waxa ay soo dhiiqdaa amba arday ay soo saartaa hormoono bala soco maxaa oranayaa sigariid waxa ay soo dhiiqdaa hormoon waxay soo dhiiqdaa arday dheecaan ha hormoonka medullada arday ay soo dhiiqdo cholesterol hormoonka arday asiga magaciisa maxaa loo yaqaanaa adrenaline baa arday loo yaqaan hormoonka waxaa loo yaqaanaa adrenaline baa arday loo yaqaanaa magac labaad buu arday waxa loo yaqaanaa epinephrine epinephrine arday marka laga sheekeynayo iyo adrenaline waa laba hormoon oo isku mid ah hormoonkana arday waxa ay noo qabtaan saddex shaqo shaqada koobaad arday noo qabtaan waa maxay number 1 shaqada koobaad arday waxa ay hormoonka loo yaqaan adrenaline waxa uu kordhiyaa baa la yiraahdaa wixii arday loo yaqaan breathing increase wuxuu kordhiyaa baa arday la yiraahdaa breathing neefsashada waa qodob qodobka labaad arday waxa la yiraahdaa wuxuu kordhiyaa wixii loo yaqaan maxay garaaca wadnaha increase soo kala tahay kordhiyaa wixii loo yaqaan maxay heart beat key baa arday uu kordhiyaa baa la yiraahdaa soo kala arday wuxuu kordhiyaa baa la yiraahdaa sugarta ku jirta arday wixii loo yaqaan maxay dhiiga increase arday wuxuu kordhiyaa sugar levelka ku jirta in blood dhiiga arday ku jirta in adrenal cortex oo arday ah in qanjirka qaybta loo yaqaan adrenal cortex-ku ayadana arday waxay soo dhiiqdaa hormoono maxaa oranayna arday oranayna sigriid waxay soo dhiiqdaa hormones dheecaana ay arday soo dhiiqdaa include markay ka mid yihiin hormoonka magaciisa loo yaqaan mineral corticoids in mineral corticoids waa hormoon shaqadiisu ay tahay in uu kontrolo levelka mineralka ah ee dhiigga ku jirta simply one of Soomaali kaaga sheegay buuga ayad arday ka eegi doontaa arday maxaa oran karaa hadan xaan qoraba control waxa uu maamulaa ta mineral macdanta inta blood dhiigga ku jirta iyo hormoonkaas uu maamulaa soo kale arday waxa ka mid ah hormoon kale oo magaciisa loo yaqaan glucocorticoids waxaa loo yaqaan glucocorticoids baa arday loo yaqaanaa asuguna arday shaqadu qabta waa maxay waxa arday leedahay control waxa asaguna uu control baa arday leedahay the glucose ama glucose level ba dhaho haye glucose level xadiga glucose ta in the blood ee ku jirta dhiigga soo kale arday waxa ka mid ah hormoon magaciisa loo yaqaan ganoro corticoids baa arday loo yaqaan asuguna arday waxa arday influence waxa uu saameeyaa baa la yiraahdaa the sexual development igibo arday uu saameeyaa baa la yiraahdaa waa hormoon saddexda hormoon ayuu soo dhiiqaa qaybta corticoids-ku waa saddexda hormoon arday maxay kaliyeen waa hormoon kale oo yaqaan mineral corticoids oo kontrolaha
xaddiga magaranaysa mineralka ee ku jirta dhiigga iyo hormoon kale magaciis loo yaqaan glucocorticoids oo arthrosis ee maamula baraad xaddiga glucose ee ku jirta dhiigga iyo hormoon magaciis loo yaqaan gonadocorticoids oo sunu maamula saameeya baarday leedahay wixii loo yaqaan kubaca ee kubcayn wixii loo yaqaan maxay sexual in